kiiskan oo socday muddo 10 sanadood ah ayay maxkamadda sare ee Soomaaliland ku guuleysatay in ay maanta soo gabagabeeyso waxana uu kiiskaasi u dhixiyay laba dhinac oo isku haystay dhisma ku yaala kasoo horjeedka masaajidka Mustar Jaamaca ee bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa maxkamadda sare ee Soomaaliland oo garwadeen ka yahay gudoomiyaha maxkamaddaasi garyaqaan Aadan Haaji Cali Axmed ayaa kiiskaasi labada dhinac u dhixiyay maanta soo gabagabeeyay waxana dhismahaasi si rasmi ah loogu wareejiyay dhinaca ay maxkamaddu u xukuntay waxa uu goorayntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare ee jamhuuriyadda Soomaaliland garyaqaan Aadan Haaji Cali Axmed waxana uu faahfaahiyay kiiskaasi iyo sidoo kale muddadii uu soo jiitamayay waxaan maanta idin ku yeernay dacwad muddo dheer ka socotay maxkamadaha dalka oo maxay ahayday marxalado kala duwan soo qaadatay isla markaana xitaa ay mararka qaarkood galeen golaha guurtidu ayaa maanta waxaan ku soo afjarnay sulh dacwadda markaan nuxurkeeda sheego waa guri ku yaala degmada gacan libaax waxaanu ku xigaa mas jaamaca weyn ee Hargeysa dhinaca koonfur galbeed buu ka xigaa afarta jihana wadooyin baa ka xigaa dacwaddan wejiyo badan bay soo martay laakiin wejigeedu u dambeeyey tan imika taagan labiyisteetakii buu kasoo bilaabay 1900 labiyisteetakii waa muddo dheer oo 40 sano ku dhow waxaanu u dhexeeyey labada dhinac hal dhinac oo isku mid ah oo uu hogaaminayo Yuusuf Faarax Qaasaali iyo agoonta ilma Ismaaciil Nuur Qaasaali oo hal dhinaca iyo dhinaca kale oo ah ilma Maxamuud Cabdillaahi Qaalib Tirkhiraad marka waa case caana waa la wadoogiyey intaa ay Soomaaliland jirtay oo dhan uu taagnaa guriguna waa guri caana oo masjaamaca galbeed ka xiga koonfur galbeed maxay ahayday muddo dheer buu qaatay hore waa loogu guuleysan waayey xataa golaha guurtada gashay 2016 madaxweyne Siiraanyo iyo golaha guurtada maxkamadda sare usoo rifargareeyay inay yidhaahdeen arrintaas waa arrin loo taag waayey waa idinkan sulh ama dhexdhexaadinta ku xaliya wax fara badan arrimaha dhulka iyo arrinaha murankoodu dheeraaday bal kayska isku daya laga soo bilaabo ilaa xilliga ah ilaa imika dowladdan dambe uu madaxweyne Muuse ka soo gaadhay waanu ku dhex jirnay guddi ay maxkamaddu magacowday oo labada dhinaca oo Cuqaal iyo Salaadiina iyo labada dhinac ergadoodii iyo dadkii matalayayba maantu alxamdulilaahi soo gabagaboobay markaa go-aan sulxa waxaa lagu soo saaray go-aan in arrintaasi xalismay laakiin ujeeddada ugu muhiimsana maanta aynu ugu yeedhno waxa way horta in la ogaado kayskaas inuu soo afjarmay halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhinacyadii aqbalay go-aankii ay guddigii sulxa soo jeediyeen iyo maxkamaddu ay dirtay intaa dhowr sanaan wadnay imika 16-kii ilaa maanta waxaa ka dambeeyey waa 4 sano 4taasana maalima meel baa la istaagayay marka ugu horreysa marka waxaan ugu mahadnaqaynaa in sulxii ay aqbaleen dhinacyadu oo isu tanaasuleen weliba maanta dadka aan sheegay waxa ka nool Yuusuf baa ka nool oday Yuusuf baynala jooga Yuusuf Faarax oo intaba oday iyo wada ah ma garanaysaa maanta mas-uuliyaddii wada haya dhinacii kale waxaa jooga caruurtii uu dhalay Maxamuud Cabdillaahi Qaalib Tirkhiraad marka horta marka koowaad mahad iyagaa leh waayo way aqbaleen juhdi badan baan u gelinay guddiyo badan baan la kulanay waanu sii daba istaagnay waa laga hadhi waayey waanu u yeedhaynay si uu soo afjarmo kay dacwadan ama arrinkan un maahe arrimo badan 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 oo la socotaan oo ogtihiin oo idinku ka qayb gasheen oo maqasheen oo dad Soomaaliland u dhashay dad Soomaaliland u qaar kale haysteen bay sidan oo kale lagu xaliyo waa arrin maalin walba aanu dhabayna maalin walba miiska halka xabiiskayga maxkamadda sare wiigiiba intaasoo dacwadood baan ku xalinaa oo iyadoo dacwadii kuwii kale socdaan oo la garnaqsanayo in haddana arbitrationka iyo mediationka iyo dhexdhexaadinta iyo wadahadalka iyo sulxa in la furo qayb dhan oo maxkamadda ka tirsan ay noqoto marka ilaahay bay nagu guuleeyey ilaahay baan aynu u mahadnaqaynaa magaranaysay dadkii mahadnaqa koowaad ilaahay baa leh isagaana fududeeyo de maantay qornayd inuu arrinkaasi dhamaado wixii ka horreeyo dhan waa la isku dayay dhinacyadii aqbalay ee maanta ugu daawan yahay Yuusuf dadkii nool uu hogaaminayo oo labada dhinaca iyo inamada iyo hablaha ilma Maxamuud Cabdillaahi Qaalib Tirkhiraad
iyo odayaasha halka fadhiya maanta aad arkaysaan waa raggii ka qayb qaatay weeyaan. Aad baan uga mahadinaynaa, waxaanan declare garaynaa, la calaaminaynaa inuu gurigaasi maanta laga bilaabo iib u yaallo, fasaxan yahay, xayirnayn, la isku haysan, dhammaaday. dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay dhinacyada muddada 15 sano ah halkaasi isku haystay, waxayna sheegeen in kiiskoodani uu ku soo dhammaaday si cadaalada. waa ku dagaalannay, dad baan kulaynay, 60 qof baan nalaga xidho, rag iyo dumar leh, marxalada badan bay soo martay runtii. taa daba 2018 baa ka bilaabatay. nimankii aan kuu sheegay inuu saysanaba xamar tagay, waxay idhaheen dhulkaasoo nalaga qaadayo geelow noo xukun, geelow soo xukumay. anaguna waxay haysanaa TCA maxamed siyaad bare, maxamed siyaad bare iyo maas riyeeyo iyo geeli maxamed siyaad bare sii anti dowlkiina lagu waxayna lagu waday ka mid ahay. maxamuud maxkamaddii baan isla galay isagu markaa dhul sharci u haystay buu haystaa. maxkamaddii markaanu galay maxkamaddu waxay tidhi maxamuud waxaanu dee geela weeye kano geela dadku leen jiray dee dhul ma xukumi jirin. labaadii mar saxaabo qof mahadnaqay arrintaa inta badan soo jiitamaysay dadkii soo dhiraan dhiriyey. allahu naxariistaa abahay isagoo dacwadan wada oo in badan wada ayuu ku dhintay. annagu ka reer maxamuud ahaana waxaanu garanay maadaama yuusufna maanta xaaladiisu iska jilicsanado dee lasoo qaadayba inaanu annagoo sidii bahashu taagan dacwadii labadeeda dhinacba aanan dee isna aanu dhiman dabata arrinka aanu soo dhaweyno. tanaasulka ugu badanna dadka sameeyey waa annagaa ka mid ahoo dee caruurtii wadigii ka tegey ayaanu nahay ama dadkii dacwadda aabahood waday. marka sababtaanu sameynay waa in xanafti iyo xumaantii labada waalid hore soo marta aanu halkaa ku daboollo labadooduna maxay hela isku cafiyaan. waxaan maanta laga bilaabaa anagoo ilma maxamuud cabdilaahi iyo labadaa reer isku dhinaca ee la dhahay reer yuusuf dheere iyo ilma shaambi oo isku dhinaca waxaanu qaadanaa aanu aqbalay dacwaddii sidaa lagu soo xidhay inaanu qayb iyo qayb lagu qaybiyo iyaguna ay qayb noqdaan ay qayb qaataan annaguna aanu qayb qaadano guriguna usaa ku fasaxnaado saana lagu iibiyo saana la isku wada inuu sulaxa dhinac kaga dayo. odayaasha halkan fadhiyaanu ka mid nahay ee sulaadiin iyo cuqaalba leh oo lix xubnooda ayuu noo yeedhay guddoomiyuhu wuxuu nagu magacaabay inuu arrintaas noo diro. aad baan ugu mahadcelinaa guddoomiyaha. xariirka oo saar telefishinka madaxa bannaan Star TV magaalada Hargeysa.